السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا نحسن ده وضيع الكسر وده بلان ميديا إيه وبرامج كي أنا واحد لين أعرف ما هو ده كي تبي ورد كي ودم بي أنت وحن ما أنت كسر قاضي دونا هدي وربنا اللي كان نقضه وحبيه ودم بي ودم كي تبي يدق على ده حلك أي إلى إمي كاميرا يعني نجا وكدول دونا شيء وشو إنك دول دفتر على كي تبي يسدوا كلا تطن دول دجان كتي بي ألف أو يجعل افتاده لنا قاضي ورد كلا دوان شيء جاي inaga oo ku soo afmeeri doona barnaamijkeena hadii uu rabi raali ka noqdo kulamo diblomaasiyadeed oo ka socda wadamo kala duwan inta ugu badanna uu wado wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia markana iyo sidoo kale to haweeneyda madaxweynaha ka waddankaasi shaqooyinkaasi ayaan soo qaadan doonaa hadii aan gudaha galo Burhan Juma oo ah qaryaha ciidamada waddanka Ethiopia iyo waxa uu sheegay in ay gaareen guushii fashilinta ciidamada TPLF ay ku doonayeen inay dagaal sukeeyo waddanka Ethiopia ay kaga ridaan taasina waxa uu sheegay inaysan marnaba dhici doonin taliyaha oo maanta la hadlayo warbaahinta waddanka Ethiopia waxa uu sheegay in waxaabihii dhammaan qorsheeyeen TPLF in ay fashilmeen xilligana ay noqon doonto mid laga gudbiyo arrimahaasi loona sii gudbi doono sidii qaybaha haraga ah loo dhameystir lahaa waa sida uu sheegay Burhan Juma oo taliyaha ciidamada militariga waddanka Ethiopia madaxweynaha deegaanka Tigrayga ah oo isaguna hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhammaan qorshayaashii dowladda Ethiopia ay waday ee ahaa in shacabka deegaanka Tigrayga lagu soo duulay lana dhibaateeyo ay fashilmeen ayna ka hortageen taasina ay iyaga u horseedayso adag iyo iskaashi iyana shacabka Tigray waa hadan kuwa mid ah oo walaaltinimadooda iyo waxa qabsiga halkaasii ka sii wad isagoo dhanka kale too shacabka deegaanka Tigrayga ugu yeeray dhammaantood in ay iskaashi muujiyaan muwaafaqadoodana xoojiyaan si cadawga ku soo duulay waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowladda deegaanka Tigray uu ay ugu guuleystaan sidaas oo kale too waxaa jira nin dhawaan uu magacaabay madaxweynaha waddanka Ethiopia ani raadi ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia uu magacaabay inuu noqdo hoggaanka cusub ee deegaanka Tigrayga ninkaasi ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in ay wadaan qorshe lagu bedelayo maamulka sare iyo xubnaha kabinetka ee dowlad deegaanka Tigrayga isagoo sheegay in sidoo kale to gobolada la bedeli doono madaxda maamul waa madaxda gobolada maamulka Tigrayga waxa uu sheegay in aan isbeddel lagu sameyn doonin madaxda degmooyinka ee dowlad deegaanka Tigrayga oo uu ku sheegay in halkaas iyagu ay sii joogi doonaan shaqadoodana ay sii wadan doonaan waxa uuna sheegay in haddii ay dhacdo in hal mar la wada siibo maamulka halkaasi ka jira ay dhibaato ku noqonayso waxyaabihii bulshada la doonayo in loo qabto iyo horumarada iyaga oo taa ka duulayana ay isbeddelku saameyn doono kabinetka ama xubnaha golaha wasiirada ee sare ee fulinta iyo sidoo kale to madaxda gobolada maamulka Tigrayga waa sida uu sheegay ninkan oo dhowaan u magacaabay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia in uu hoggaamiyo maamulka meel gaar ah oo loo dhisayo Tigrayga waxaa kale oo ka mid noqon doona iyadana ee waxyaabaha ka jira gudiyo waxaa jiray dhowaan loo xil saaray in ay la socdaan arrimaha waddanka Ethiopia guud ahaan gaar ahaan dagaalka Tigrayga iyo ciidamada waddanka Ethiopia u dhexeeya taasi oo gudigaasi loogu talagalay inay xog siiyaan dadka shacabka mar walbana wararka ugu dambeeyay ay soo gudbiyaan gudigaasi oo warbaahinta la hadlay waa warbaahinta gudaha waddanka Ethiopia ayaa waxa ay sheegeen in ay ciidamada deegaanka Tigrayga ay burburiyeen buundooyin ilaa iyo 4 ah oo soo gali jiray magaalada Maqala ee xarunta dowlad deegaanka Tigray waxayna sheegeen taas inay ku curyaaminayaan howlgalka ciidamada balse arrintaasi aanay iyaga waxba ka tarin doonin marka la fiiriyo ciidamada dowlad deegaanka Tigrayga ayaa wada dadaaladoodii ugu xoogganaa maadaama oo ciidamada waddanka Ethiopia la sheegay 3 bari ugu dambeysay inay si laba koor jibaareen dagaalada ay ka wadaan gudaha waddanka Ethiopia ayna ku doorayaan inay gudahaan ku qabsadaan deegaanka Tigrayga waxa ay sheegeen in maadaama oo muddadii loo qabtay inay isku soo dhiibaan xubnahaasi ay gabi ahaanba soo dhamaatay in xilligan la doonayo in dagaalka uu noqdo mid lagu soo afjaray ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali ayaa isaguna waxa uu dhankiisa sheegay in lagu jiro howlgalkii ugu dambeeyay ee xoreynta dadka shacabka
ee deegaanada Tigrayga laga xoreynayo xoogaga TPLF oo dhibaatooyin iyo hagaajin badan 72kii ugu dambeeyay 72kii sano ee ugu dambeeyay ku hayay shacabka deegaanada Tigrayga waa sida uu ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu sheegay sidoo kale too waxa jira oo iyadana arrimaha maanta ka cusub ee waddanka Itoobiya markii la fiiriyo la sheegayaa in markii la fiiriyo xaaladda guud ee waddanka Itoobiya ay meelo kala duwan ciidamada waddanka Itoobiya ay ka sameeyeen hawlgallo ballaaran oo ay ku sii xoojinayaan hawlgalkooda waxaa la sheegay magaalada Almaata oo ciidamada waddanka Itoobiya ay shalay sheegeen inay qabsadeen Tigray waa ay beeniyeen arintaas iyada waxayna sheegeen in Almaata uu dagaalku ka socday aan la qabsanin laakiin sidoo kale to ciidamada ayaa sheegay waa kuwa Itoobiya iyagu guulo waaweyn oo maanta ilaa iyo shalay ay gaareen taasi oo ay sheegeen inay ku sii siqayaan magaalada caasimadda waa deegaanka Tigrayga ee maqala si ay halkaas dagaalka ay ka wadaan ay shacabka deegaankaasna ku xoreynayaan sida iyagu sheegayaan ayuu sii socon doono halkaana ay dagaalka ka sii wadi doonaan sidoo kale to waxaa jira madaxweynaha deegaanka Tigrayga iyo guud ahaan madaxda TPLF iyo waxay beesha caalamka iyo wadamada caalamka iyo hay'adaha dunida ugu yeerayaan in ay baaqyada kala duwan ay dirayaan ay yihiin in la soo farageliyo dagaalka oo waliba dagaalka ay iyagu rideen la cambaareen waxaa kale to iyadana jirta dhinaca markii la fiiriyo dagaalkaasi in TPLF dowladda Mareykanka ay ku eedeynaysay sida wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Mike Pompeo uu sheegay in ay weeraraan asmara gantaalan ay ku ridaan noqonayo taasi mid dagaalka ka dhigta mid gobolka oo dhan ku baah arrintaasina aysan ahayn arrin sax ah oo wanaagsan sayna arrintaas u dhicona laga doonayo xoogaga TPLF dagaalka inay joojiyaan waa sida dowladda Mareykanka ay sheegtay waxaa kale to oo iyadana kamid ah waxyaabaha laga soo sheegayo gudaha waddanka Itoobiya in ciidamada waddanka Itoobiya ay meelo kala duwan dabaaldegyo ku dhigan kuwaas oo sheegeen inay ugu dabaaldegayaan guulo ay gaareen laakiin Tigray dhammaan waxyaabahaas waxay ku sheegeen inuusan waxba ka jirin ciidamada Tigray waxay sheegayaan guulo waaweyn sida uu madaxweynaha deegaanka Tigrayga oo wakaaladda wararka ee Reuters iyo sidoo kale warbaahinta deegaankiisa intaba la hadlayo guulo waaweyn ayuu sheegtay iyo inay cadawgooda iska sii dhicinayaan waa sida uu sheegay laakiin dowladda Itoobiya iyo ciidamada militariga taliyo khoda burhaan juleysa waxa uu sheegay inay hawshu gabagaba joogto sidoo kaleeto qaar ka mid ah madaxda waddanka Itoobiya oo arrimahan ka hadlay ayaa iyaga laftoodu arrimaha soo hadal qaaday oo sheegay inay guushu u dhowdahay xilliga madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus oo ah nin Itoobiyaan asal ahaan ka soo jeeda deegaanka Tigrayga ayaa isaga laftiisa waxaa jira hadallo kala duwan oo warbaahinta caalamku ay sheegayaan oo ah in gudaha waliba waddanka Itoobiya warbaahintu ay aad u hadalhayso in ninkaasi uu wado olole diblomaasiyadeed oo ballaaran oo taageero iyo in la soo farageliyo uu ugu raadinayo dagaalka deegaankiisa ka jira si ayna xaaladu faraha uga sii bixin taasi ayay dowladda Itoobiya iyo warbaahinteeda guduhuba waxay oo warbaahinta gaar ahaan ay ku eedeeyeen in Tedros Adhanom uu dadaal xooggan ku bixinayo shaqadiisiina uu ku hilmaamay sidii uu olole diblomaasiyadeed oo xoog badan ugu samayn lahaa wadamada waa ilaahda deegaanka Tigray wadamada caalamka uga sameyn lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Itoobiya ayaa iyaguna socdaala kala duwan waxay ku gaalaab bixinayaan wadamada qaaradda ee Afrika maalintii shalay tahay madaxda waddanka Kenya ayaa kulamo kala duwan la yeeshay waxayna ka hadleen in ay doonayaan in waddankooda laga taageero arrimaha dad ay sheegeen inay ku soo dureen dhibaatooyin ay ku hayaan gudaha waddanka Itoobiya sidoo kale waxa ay dowladda Kenya ka codsadeen taageero maadaama wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya uu yahay nin cusub sidoo kale ra'iisul wasaare ku xigeen oo lagu bedelay ra'iisul wasaare aan ilaahde wasiirka hore arrimaha dibadda uu doonayo xilligan in wax laga qabto arrimahaasi iyaga ahaa oo uu arrimaha diblomaasiyadeed wadamada qaaradda ka wado sidoo kale waxay gaareen waddanka Rwanda oo iyadana madaxweynaha waddanka Rwanda Paul Kagame ay la kulmeen kulamadaasi oo ay ku sheegeen inay yihiin kuwo miro dhal ah oo iyagana looga hadlay xaaladaha guud ee waddanka ka taagan marka la fiiriyo culaysyada kala duwan ee diblomaasiyadeed ee waddankooda haysta arrintaasi ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ahna ra'iisul wasaare ku dhigay kala sheegaya
إن أم تدالح وجن أو كلا دوان أو وضو سدو كلا تو بدل حينها ودن كيثوبيا يا يدنا الله سقطا أو سقط الله ضاسي كلا قيب جلسة عيدا قحطي لأدون كه يونسيا يا يدنا وحى ما أنت شيء تور أي صو صارتي إن دتك قحطي يا كوب بركة يا دجال هذا دجال هذا تي بيعرف كسقطا أي سي بدن يا مالين بمالين تكذب بس وحنا ويان الدولة إثيوبيا بودحان دجال كلا جوجيو لكن واحد مودع إذا ماذا قدر كيتوبيا يرز الوزراء يقودها الحكومة دا هنا نعرف ما هسيدك جلب السنين قدر على قدر أي يبو حال قدر كسي وضع وحس بدل عم جحن جحا ونحر رأي إن من كسر جحن جحنا مجلتو إن إذا ماذا قدر كيتوبيا إن مقالة كله بهنا يما تشيغن لكن تكرم تاسوي بينيان يبو وحيليهن وحس وحبك مجرد دلال وعلماتا يقولي كسب داسيدي عن هذي وصوح مصير وحاك لتو كاميدا ورالكا سيوين ودن في إثيوبيا ما أنت اللوغة هذا الهيو ديغان كا الصوماليدا تليها عيدا مدى بوليس كاهي ديغان كا الصوماليدا جنرال تورا يا واحا وشيغي إن إلا يكوية تبنقف و الشباب أي قبتين واسيو الدوني إن قدها ودن في إثيوبيا صوغلان سيدا وشيغينا حرير واحا إللي يهين حوغاق تي بي عرف واسيدا وحاد الكوريغاية وحكرة أيضاً مش تاجن أو أيضاً أدر الله هذا الحياة إن ما دخل ديجان كصومالي ده يبودهان ضد كديجان كصومالي ده يا يبون واحد ده لكم بحنا يا سيدي لو تاجر لها برشنا ديجان كنا لوجا لا دوان لها أنت لحررت إذا ماذا إيه دجالك حلك عسي كسر هذا إيه اللي قلت تاجر يو إذا ماذا إيه ودك يتوبين وحكرة الله شيء إن ورخذك لدوان إذا ماذا ودك أي وضان iyo waliba dad kale to qaswadayaal oo meere kale duwan oo dalka dhibaatooyin ka sameeynaya in iyadana laga hortagay oo ilaa iyo haatan ay seen jirin cid aan laga ogolaanayo dhibaato in ay wadanka gudhiisa ay ka sameeyso waxa iyadana si xoogaysatay arrinan halkan shalay idin ku sheegnay oo ahayd in shirkado 34 gaar ah oo deegaanka tagreega saldhigoodu yahay la joojiyay oo xajiraado la saaray shaqaalahoodii iyo waliba dhaqaalahoodii intaba waxa kale oo iyadana la sheegayaa inay wax badan ka bedeshay ciidamada waddanka Ethiopia aan musnaanta iyo dhiirigelinta shalay tahay laga sameeyay gudaha waddanka Ethiopia qaar ka mid ah ciidamada waddanka Ethiopia oo warbaahinta dalkaasi la hadlay kadib iyo ku sugan magaalada Humaira waa sida ay sheegeen iyo waxa sheegeen in iyagu marnaba u socon inay dhibaatooyin iyo waxyaabo lidi ku ah noloshooda ay geystaan shacabka Tigrayga laakiin ay doonayaan in ay xoreeyaan oo ay dhibaatooyinka TPLF ku xoreeyaan arintaas dadka deegaanka Tigraygu waxa ay ka dhigi doonaan lama oga iyada oo walina curaadaha ay sii socdaan dawladayaal intaas waa wararkii ugu dambeeyay ee waddanka Ethiopia maanta ay warbaahinta gudaha waddanka Ethiopia iyo kuwa caalamiga qaarkoodba ay intooduba ay qoreen sidoo kale tana waxaa jirta in dawladda Eritrea wadamo badani ay la soo hadleen oo ay sheegeen inay ka xun yihiin gantaaladii ay TPLF ku tuureen gudaha waddanka Eritrea gaar ahaan agagaarka caasimadda waddankaasi ee Asmara weli waxaa sii badanaya baaqiyada daaha gadaashiisa ka socda ee dawladda Ethiopia iyo TPLF lagu hadlayo ee loogu sheegayo in ay dagaalka joojiyaan TPLF nafteeda ayaa waraaqo kala duwan diraysa oo wadamada caalamka ugu yeerayeen ee cambaarayaan dagaalka lagu hayo sidoo kale tana ay soo farageliyaan laakiin dawladda Ethiopia ayaa arrintaas iyada hadiiday wadamada ay filaysay inay dhawaan wax kaga imaan karaan oo dhanna waa kuwa ay hadda socdaalada kala duwan ku tagi doonaan qaarkoodna ku tageen wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku xigeenka iyo sidoo kale safiirka Masar ee waddanka Ethiopia Dina Mufti iyo waliba madaxweynaha waddanka Ethiopia oo socdaaladaasi bixinaya intaas ayaan maanta ku soo afmeelayna wararka ugu dambeeya waddanka Ethiopia tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah xaaladda kaga tagayna nabadgelyo.